waxa maanta aan rabaa inaan ka hadlo sida aan u aragno hoggaaminta gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo run ahaantii dhowaan waxa weeye golaha inay uu hoggaamiyo loo doortay isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka ee koobaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ba marka u horeysa xurmo iyo sharaf ayaan u haynaa. Qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka kooban yahay waa fulin, sharci dejin iyo garsoor. Inta ayaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye ku qoran, waana hay-ado is-ilaalinaya, iskaabaya, isla mar ahaantaasina mid kastaaba uu qaranka hawshii dastuuriga ahayd uu u hayo. Marka ay noqoto hoggaamiyeyaasha fulinta iyo hoggaamiyeyaasha sharci dejinta iyo hoggaamiyeyaasha garsoorkuna haybad gaara iyo qiimo gaara iyo xurmo gaara iyo mansilo gaara ayay qaranka Soomaaliland ugu fadhiyaan. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waa gudoomiyihii golaha wakiilada ee shacbigu soo doorteen ayuu gudoominayaa, iyagaana u doortay inuu gudoomiyo. Dastuurka jamhuuriyadda Soomaalilandna wuxuu siiyey karaamo iyo xasaanad, waxaana uu kaga magacaabay yahay odayga saddexaad ee hab-maamuuska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu ka horeeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Maadaama uu qiimahaasi leeyahay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa soo maray gudoomiyeyaal gola wakiilo oo ku suntan taariikhda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo nin kastaaba uu kaalin lama ilaawaana uu soo gaadhsiiyey dalka kan, isla mar ahaantaasina uu ku suntan yahay kaalin qarannimo oo qaranka Soomaaliland ee soo socday uu maalin walba ka geysanayay taladiisa dastuuriga ah iyo tiisa shaqsiga ahba, iyagoo ilaalinayay karaamada iyo sharifka iyo darajada uu taagan yahay gudoomiyaha golaha wakiiladu. Waxaad ogtihiin gudoomiyaashii golaha wakiilada soo maray iyo waxa weeye maanta sida loogu xasuusanayo qarankan taabagalka noqday kaalintii ay ka soo qayb qaateen. Haddaba gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif oo dhowaan golaha wakiiladu doorteen, waxaa noo muuqata ama caddaan ah in uu baal maray, isla mar ahaantaasina uu ku tuntay haybaddii gudoomiye gola wakiilo, iyadoo gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland uu yahay odaygii saddexaad ee dalka qaranka marka laga hadlayo. Marka arrimo masiir iyo qaranka ay yimaadaana ay tahay baalasha uu ku duulayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, oo marka arrimo qaran ay yimaadaan iskugu yeedhaya hay-adihii dastuuriga ahaa ee shacbiga wakiilka ka ahaa raggii ay doorteen oo magacoogana la yidhaahdo shirgudoon, waxaynu ognahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaalmihii ay ka soo qaateen shirgudoonnadii labada gol ee guurtida iyo golaha wakiiladu. Waxaynu ognahay oo dadka aan rabaa inaan dib u xasuusiyo markii la doortay baarlamaankii u horreeyay ee cod shacab ku yimaada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 2005-tii, markii ay dhacday in golahu fadhiistaan isla mar ahaantaasina ay doorteen shirgudoon, in khilaaf halkaasi uu ka yimiday, khilaafkaasoo u dhexeeyey mudanayaashii golaha wakiilada oo iyaguna markaa doortay gudoomiye gola wakiilo Cabdiraxmaan ahaa iyo ku-xigeenadiisii oo ahaa Cabdulcasiis iyo Baashe Maxamed. Arrintaasi oo xukuumaddii waqtigaa joogtay madaxweyne Riyaalana ay u arkaysay in sida loo doortay aanay qaanuuni aanay ahayn, waxa uu madaxweynihii waqtigaas Daahir Riyaal iskugu yeedhay shirgudoonkii golaha guurtida oo ahaa hay-adda kale haatee markaa shirgudoon u dhisan yahay. Marka laga tago golaha wakiilada oo markaasi cusbaa, shirgudoonkiisii uu horeeyayna lagu marmay golahaasi, shirgudoonkaasi guurtidu markii madaxweynuhu yeedhay khilaafkaasi yimiday, go'aan bay gaadheen, ay yidhaahdeen gar ma qaadayno laakiinse waxaanu go'aansanay in shirgudoonkaasi sidii loo soo doortay uu mudana madaxweyne noqdo. Madaxweynuhuna intuu wasiiradiisii iskugu yeedhay ayuu go'aankaasi waan inagu raacnay. Qiimahaas iyo qaranka ugu fadhiyaa shirgudoonka ama gudoomiye gole qaran qiimahaasu leeyahay. Cabdirasaaq
وحدوقتهاي مركل شرقد وفرمي كالفردي جوه الرئي قانوني جاها أتكوت هما دين حبنا الله ينقص دارتي قدومية محكمة الدستور جوه جامين يي وشرقدومين يي إن حبين توجد أدوينة الدستور كقري أيهايد ياسين حاجي محمود حير فرطان كاس أو أدوك طبعا جر إن كبدني تترك على أتريسو دادك وحال كاسي حل قرن ولكن أن قانوني أهين قاري قدومي محكمة السرة آدم حاج علي أحمد إيوه قدومي هي قولها قورتي دسرة بان محمود آدم أو حالكي أي كانان أن دستوري أنا هي لكن أي أركيين إن ما أنت قرن نمدين إيا عدو وانوك فائدي سنين عدو طبان كجيرات سرك عضي تريسود دادق ياسينو يساقو هب دستوري يكفولي أي قوان كو قارين إن وقدومي هي قيب تهرش القدومية دستور كو فسحي إنه أنت دمبرة دم يشتغل تا أو عدو هذا صعب تمتين صعب تدقو صعب تمي سين وحي هاي كلسوني أتكو قبتان رجع هاي أذاها قرن كهو جامين يا قدومي هي قولها قورت ده يا قدومي محكمة الدستور قالها إن أي وحي هاد عشر أنت أتكبرت عد هاي بدأ يسيد أي أودق ميان أي شرف أي كرسي قاعد ذلك وقص أي كفر ديان هاي ذا قانوني أي هو جامين يان إن أتكجد ضيط عادي أنا ما أنت وحوي قارن كوردون كوكو كالسون هذا أو أضي عد نقطة ميشا تسوي كتاب تبه قدومي هي قولها وكيل هذا أو أرهن حلك جاري لوكو كالسون هذا تاس وابال مرتي وحنات قدومي كوتها لابستي قيبين كو أرت قولها جي وكيل هذا لبا قرن نمدي جمهورية الصومال لان اياد ميل كاقا دعضي او واحد كا قيب جاشي مناسبة داد قادا اه او اي بلشا كاميدا بلشوين كرير الصومال لان اي اي شران اي اي ايوغا كتشادان اي اي افكار ديبتان انتو با اي تهي واح بنان واحد الكا كشيكتاي ان دادكي اوغو بدناي كو دورتي اي هايين وحايان در رأة قولي هي كو وضا دورتي اي قيبتي كو دورتي لفتر كيجي اتسي قيبسي marka dal ka fuushayna waxaad ku khudbadeysay inaad dhex u noqonayso oo aad ku hoggaaminayso ninku codayay mid ka codayayba odaygii gudoomiyaha golaha wakiilada inaad waayaan darre weyn oo gudoomiyaha golaha wakiilada u horeeyay ee ka qayb gala munaasabad beeleed isla mar ahaantaasina ka sheega wax qaranka qaybinaya fidnana ka dhaxdhalinaya waxaad ka sheegtay shirweynaha xisbiga wadani inaad arkayse maalintii ad waxa weey aad casiisheen sidaad hadalka u sheegtay aatir waxay soo hor fadhiya kuwi maalintii aanu xilka axmed siiraayo madaxweynihii hore qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu iska casilay ragii nala yaabnaaba maanta hor fadhiyo leh waxaad arkayse maalintii aanu lahayn war kuma haboonay ka daaya waxaanu arkaynay nala arkayeen baatir waxay kula arkayeen inaad adiga oo wasiira oo madaxweynihii hab maamuus kugu sharfay ku magacaabay حتى هذا الحلك كعذور داران يسسي كرامه أو شرف له الحفيز كقول تكتور ترى هذا الحلك مسي وذي كرا إجا قبو هذا حقنا ولها إن تجد هوستي سكوع سيشو أما قف بع وحوي درت يعني سكوع سيلا ترى كرامه ضر هاد خيام قرن وح إن الخيام أتجشن أتكوف عن تنا ما أنت أدو قدومي هو قلها وكيل لا وحوي حاشا ووح أن لقاق في الدين قدومي كسر نقا هي بدي يهو جامين تي قدومية قولة سومالي لان لوغا برتاي او اضاي قران اه كو سول لابو قولة هو جامي اسكو واد دل كان سومالي لان ماان توحو مرايا مراحل فرابادان او نمبا مالين او كاري سو جارسي هده مدحوينة تاي هده مدحوينة حيجين تاي هده قدومية بارلمان تاي هده تاي قدومية محكمة ساري هده تاي شعب هده تاي قوليال ديغان qaranka qofba waxa way maanta halka la soo gaari kaalin boqolaha waxaanu ku soo jeedinaynaa inaad noqoto gudoomiye gola wakiilo oo shuruucda dalka maanta koriya qarankan gaarsiiyo shuruuc dhaqaalihiisu ku koraan oo u beesha caalamka kula tartamo inaad dalkan u soo saarto oo warshadii maanta shuruuc dalkan u aayo hay'adeedii madax ka tahay halka maanta fulinta uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay ay madaxweynihii kasii horeeyay isla talada xisbiga kulmiye ka dhashay ay gaarsiiyeen heer maanta dawladnimada Soomaaliland beesha caalamku kuma jiraa timid aan indhaha laga qarsan karin
waxaa maanta qaranka u qabsoomo dhan iyo dhismayaasha maanta aad arkayso iyo hay-adaha Soomaaliland maanta u dhisan waxa ku tallaabsaday waxa weeye xisbiga kulmiye ee laba teeram dalkan ku guuleystay taladiisa. Waxa lagaaga fadhiyaa maadaama aad hay-addii golaha wakiilada sharci dejinta aad madax ka tahay inaad qarankan kaalinta kaaga beegan aad ku soo noqoto oo aad fadhiisato meeshii guddoomiye gola wakiil la fadhiisanayay. Haybaddii uu lahaa, karaamadii uu lahaa, qaranka meeshu uu kaga beegnaa inaad waxa weeye aad ku soo laabato, aad isku dhigto oday qaran oo meelaha qaarkood aanay munaasib ahayn inuu ka hadlo iska daaye inuu fooda geliyo. Aad iyo aad waxaan ugu rajo weynaa golaha qaybsan ee maanta qaybsan ee waxa weeye ay ka muuqato in ay maanta kalsooni darro badan hoggaamintaadiina. Waxaan leenahay kalsooni abuur, raggaaga isku wad, u leeyihiin mudanayaasha golaha wakiiladu iyaga ayaa qaanuunku dhigaya oo la doortay muddo 5 sano ah muddo xileedka ugu yah. Adigase iyagaa ku doortay haddaad wadi kari weyday iyagaa kaa xilgudanay. Marka waxaan u sheegaynaa sida hadda shalay toole ku cadeed fadhigii aad qabatay ay iskugu soo noqdeen mudanayaasha fasaxa ay kaga soo noqdeen iyo calaamadihii aad ku samaysay golaha wakiiladaba intaba xisbi ahaan waxaa noo muuqata inaad xisbigaagii aad ka soo baxday ilaa maanta aad tunka ku siidato oo guddoomiye gola wakiil aanad isku dhigaynin nin xisbiyo qof u adeegaya inaad iska dhigayso. Waxaa ku qoran oo loogada kaa dambaysa ku qoran xarunta golaha wakiilada waa xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliland inaad ku qorto degdegna loogu qorayaano xisbi ahaan soo jeedinayna. Qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland hay-adihiisa kala duwan waxa shacaair u ah waa kelmadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Lagama baaqsan karo, lagamana warwareegi karo, cid gaarina waxa weeye hoos uma dhigi karto arrimo sharci ah oo qaanuuniyana ka ratibmaya. Marka waxaan kuu sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waxa lagu hoggaaminayaa waa qarannimo. Waxaan kuu sheegayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markii xubnaha golaha deegaanku ay soo baxeen dalku raggii doonayay ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay oo tusaale ahaan Cabdikariin oo maanta mayorka caasimadda uu ka mid yahay in markii xisbigii uu ka soo baxay ka hor istaageen inuu mayor noqdo inuu hadal qarannimo leh oo codsiya u jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka aqbalay isla mar ahaantaasina raggii xisbigiisa ahaa ee tacabka badan soo geliyey ee xaqa u lahaa inay tartamaan uu ka joojiyey uu yidhi waxa la dhisayaa Cabdikariin. Wuxuu ku dhisayay xisbinimo maahi oo Cabdikariin kama soo bixin xisbiga kulmiye, wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani. Qarannimo iyo tusaale intaasaa kuugu filan midaynta dalka waa tusaale. Guddoomiye, guddoomiyihii golaha wakiilada tahay, nabad baa ka socota gobolka Sool oo gobolkii waxa weeye aad ka soo baxdaya oo nabaddiisa ay 3 bilood halkaa u fadhiyeen xukuumadda wasiirka arrimaha guduhu garwadeen ka yahay wasaaradii kale ee dalka ay joogeen maalin keli haata adiga odagii 3aad ee dalka kumaad biirinin codkaada talana kama aad geysanin. Waxaanu u aragnaa inaad kaga baaqsatay xisbigii aad ka soo baxday iyo masaalix cid gaara ah oo aan qaranka sii wadi doonin. Laakiin waxaanu maanta kuu soo jeedinaynaa inaad noqoto guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo haybaddii golaha iyo oo xambaarsan meeshu fadhiisanayo meeshu ka hadlayana yaqaano. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.